Masuuliyiinta dawladda hoose degmada Burco ay weelinayaan guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay fulinta awaamir ay soo saareen dawladda hoose degmada Burco kuwaasoo ku aadanaa bannaynta wadooyin halbowle ah oo ay ku soo durkeen dadka ganacsatada ah ee ka agdhow wadooyinka halbowlaha ee magaalada Burco kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyay muran ka taagnaa hirgelintooda isla markaana isku khilaafeen maamulka dawladda hoose degmada Burco iyo ganacsatada yaryar ee ka agdhow wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Ugu horeyna bare saabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo, maayirka dawladda hoose degmada Burco Cabdirasaaq Heero, iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay si wada jir ah u fuli doonaan go'aamadaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii maanta waxay ku eegtahay maalintii ay u qabteen dadka wadooyinka soo galay ama dhismayaal ha noqdaan ama biro la soo dhigtay ha noqdaan ama waxyaalo kale ha noqdaan waxyaalaha bilicda magaalada wax u dhimaya iyo wadooyinka. Sidaasi darteed waxaan bulshada qiimaha badan ee gobolka Togdheer xaruntiisa Burco aanu faraynaa una sheegaynaa awaamiirtaasi inay haddii ilaahay idmo maalinta Sabtida ay dhaqangelayso ayna bilaabmayso una diyaar garoobaan sidii awalba degmadooda iyo mas-uuliyiintooda gobolka iyo heer degmaba ay ula shaqeyn jireen oo aynu uga wada shaqeyn jirnay bilicdeenna shaqsi maxay ahteenay isagu dan gaar leh ama maxay ahteenay isagu ganacsi gaar leh waddana u xidhnaanmayso magaalada bilicdeeduna maxay ahteenay u xumaanmayso. Awaamiirtaas maxay ahteenay ka soo baxay degmadana haddaanu nahay maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada waanu fulinaynaa biidinillaahi alkariim. Waxaa la alle waxay inooga baahdaan siday ahaan jirtay dowladduna waa hal mid ama dowlad dhexe ha noqoto ama dowlad hoose ha noqoto. 20-kii bishii 6-aad 2022-ka golaha deegaanka degmada Burco wuxuu soo saaray go'aamo lagu hagaajinayo nidaamka iyo soo socodka degmada Burco. Waxaa ka mid ahaa go'aamada la soo saaray wadada laamiga wareega ee wadnaha Burco loo yaqaano in laga baneeyo ilaa 7 shay. Kow, in suuqa intaa u dhexaysaan ariga lagu arag, garaaidka iyo looxaha lasoo hordhigay baqaarada iibiya qalabka dhismaha, goomeystayaasha wadada ku dhex jira gawaarida ku dhex banjariya wadada, faaradlayaasha baskoodii iyo looxoodii wadada laamiga bartigeeda soo dhigay ee sababay in gaadiidku shilku ku galo, istaamada ku jira gaadiidka ee wadada ku jira, kabadhada sandaqada si ay u wanaagsanaato isu socodka gaadiidka ee wadada, isla markaana loo sameeyo meeshii dadku mari lahaa. Go'aanadaas oo baxay muddo bilo baanu siinay 20-kii bisha 6-aad ilaa 20-kii bisha 7-aad shalay bay ku ekayd. Waxaanu rajaynaynaa inaad si dhigan ugula wanaagsan noola shaqaysaan maadaama 2 bilood ay haysteen dadweynuhu ahaydna inay hoggaansanaadoo ay ka furfuraan wadooyinka jeengadaha soo galay ama alaabta kale la hordhigay. Horta marka hore dadweyne Burco waxaan ugu sheegaynaa inaan magaalada iyaga loo qurxinaye ayna dowladda iyadu qurxisan in iyaga dadweynaha loo qurxinayo. Marka amaamirtu markay soo baxdayba waxay ahayd inay u hoggaansamaan sida caasimadaha kale ee mitana Hargeysa, Birbira, gobollada kale oo dhan ay ugu hoggaansameen. Sabtida waa laga hawlgalayaa, annaguna ciidan ahaan haddaanu nahay amnigii waanu la shaqaynaynaa, waana la dhaqaajinaynaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay ciidanka bileyska iyo dowladda hoose iyo ciddii kasta hawsha ku jirta inay ka gacan siiyaan, kana sii furfurtaan saacadda imka la jooga laga bilaabo inay ka sii furfurtaan alaabtooda, wadooyinkana ay banneeyaan. Wixii intaa ka dambeeya annagu tallaabada nagaga haboon baanu ka qaadaynaa, ciddii ka hor timaadana tallaabaan ka qaadaynaa. Ayaa la ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.